garoonka diyaaradaha aadan caadi ee magaalada Muqdisho waxaa soo cagadhigtay diyaarad siday wafdigii dawladda federaalka Soomaaliya uga qayb galay dhageysiga go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ee kiiska badda ee u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Wafdigan oo hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha aadan caadi ku soo dhaweeyay. Wasiir ruuxi Libaano siyaasiyiin mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dadweynaha u tira badan ra'iisul wasaaraha xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar iyo mas'uuliyiintii la socotay ayaa u gacan qaaday dadkii ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha aadan caadi. Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa tilmaamay inuu si diiran u soo dhaweynayo mas'uuliyiintan ku matalayay dawladda federaalka Soomaaliya kiiska dacwada badda ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa dalkeenna hooyo magaalada caasimadda ee Soomaaliya Muqdisho airport-keeda Aden Cadde International Airport. Mudanayaal, waxaan isugu hambalyeynaynaa guushii taariikhiga ahayd ee aad ka soo hoyseen dacwaddii badda ee u dhaxaysay dalka Kenya iyo Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa jiri doona haddii aan la idmo hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ama in badan oo ka mid ah bulshada aan idhaahdo ay meel fagaaraha isugu soo bixi doonaan, laysuna hambalyo dooro guushaas taariikhiga ah ee u soo hoyatay dalka Soomaaliya. Mudanaya mar weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxay ka dhur sugayeen xukunka ICJ maxkamadda adduunka ee cadaaladda inay dhacdo si ayaa dhacday. Ra'iisul wasaaraha xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ee isaga iyo wafdigiisa loo sameeyay, waxaana uu tilmaamay in guul taariikhi ah ay u soo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Anigoo ka hadlayaa guddidii ama ergadii u qaabilsanay maxkamadda cadaaladda adduunka dowladda Soomaaliya, waan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta ballaaran ee aad noo samaysay barlabaadka. Guul baynu joognaa maanta, waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xaggeedu cad yahay, kaxeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysanay taariikhi ah ay tahay inaynu ku faraacdayno. Guushaasi waa guul dhammaan shacabiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo shacabweynihii Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay, ee ka shaqeeyey, ee habeen iyo daraar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwadda badda iyo innaga iyo Kenya inaga dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalada oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah. Waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduudiyeedka aynu Kenya la leenahay halkan uu gaarsiisan yahay. Soomaaliya way guulaysatay saddexda heer ee badu tahaybana Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodihii iyo dacwadii maxkamadda caalamiga ah. Haddaad u dabagasho tallaabo tallaabo, mar walba waxaa la qaatay doodii Soomaaliya, waxaana la buriyey oo wax magama jiraan laga soo qaaday, lagana dhigay doodii Kenya ay ku doodaysay. Waxaan u mahadcelinayaa laga bilaabo dowladdii kumeelgaarka ahayd Sheikh Shariif iyo ra'iisul wasaarayaashii la soo sameeyey, ee wasiirka Sharaf Cumar Cabdirashiid ka mid ahaa, wasiiradii arrimaha dibadda ee xilliga iyo doorkii ay ka qaateen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaare mar labaad ee Cumar Cabdirashiid iyo doorkuu ku lahaa Sheikh Saleh Cabdiweli,
ساعد وسيره دي أرمه هالدمدة وكنت كان في الفرعون يدور وين كلها وسير فوسي وهو الرئيس عبد الرحمن تعالى بين وهذا يبربر تاجر كرحبه عبد السلام هذا يكرحبه يوسف قرات كرحبه أحمد عيسى عود كرحبه محمد عبد السلام كرحبه وايه وسير هذا أرمه هالدمدة هذا يجردور وين بيكله ما هالدمدية لما كذي قلبي شعب الآن جديدي مهر عود حضري في التامين جوكتا كاها وهي قرار كسر صارت ووضع حنطلع يحطى الإنسان نحي وحيابه كهر إمنا يشروع دين يجيل لحن شهين نبضيت نا أي وحمد شران كان كسر صارت قرار بحضمان أي كسر صارت حد علمي يا مدحوين محمد عبد الله فرماتشو وأفر صنية بركي سيدو dide yadi amerkadi qabil sanayd buna haanti ula socday dacwada badda oo xataa dokumentiyada la dirayo ama jawaabta la bixinayo nala review green jiray nala akhri jiray nala sixi jiray aadayaan u kaga mahadcelinayaa doorku ku lahaa raisul wasaareen hore xasan cali xayre oo saddex sanniye bad door weyn ku lahaa iyo raisul wasaare maxamed xuseen roble oo uga mahadcelinayaa dhamaantood iyo xukuumadihii kala duwanaa ee heerarkaas la soo jaanqaaday haddeed uu geedi socodka dacwada u fiirsataan Soomaali mas'uul kasta doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay si kastaba ha ahaatee 12-ka bishan ayay ahayd markii maxkamadda ICJ ay go'aan ka gaartay hakis dacwadeedka badda ee u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Kenya Salaad Maxamed Salaad Soomaali Sumi TV gudaha garoonka aadan cadde Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliya